ciidamada guryaheena ku soo siqayay ee maalin badegmo iyo tuulo soo qabsanayay hadeerna aynu ilaahay hadda sahlanayno waxaad moodaa in ayan iyagu waxba la harayn oo iska daa ciidamadeen ee dadkii shacabka ahaa ee waddada marayay iyo dadkii waalaa iyo dadkii xanuunsanayay iyo may maxaa la sii sidaa ugu dambe keeba ugu dambeeyo rakaabkii gaariga ahaa ee halkaa maraya ninka sheekha ahaa lagu dilay weli inaynu inagu turaalo ku jirra aad moodaa ilaahay dukuro iyana ayan waxba la harayn qaniinyo qaniinyaa kaa goysa waxaanu caalamka iyo dowladda soomaaliya iyo ummadda soomaaliyeedba aanu u sheegaynaa dulqaadka waa naga soo dhammaada intaanu dulqaadan karayni waanu dulqaadannay waanu awoodnaa tol baanu u leenahay allah caadiloo guushana siiyey baynu haysannaa wixii bishan ramadaan ka dambeeya ilaahyadu kuu roon yahay ee maanta iida la iiday waxaanu la haraynaa ma jirto waxaanu la haraynaa ma jirto haddii reer sheekh isxaaq innaba caqli uu ku dambeeyo caruurahooda ha naga kaxaystaan guryahoodii ha kula noqdaan deegaankooda ha ku ekaadaan dalkayaga ha nooga baxaan oran mayna naga guuro gurigiinba iyo goobta joogsada ah waxaanu leenahay deegaankiina iyo dalkiinaba ku noqda walaalayaalow inama wada qaado deegaankeennu taladeennu taladayadu inama wada qaado wiilka baydhabo jooga iyo wiilka hargeysa jooga annaga nooma kala duwana wiilka berbera jooga iyo wiilka baraawo jooga soomaalinimada ka soomaaliga abaabana xiga ee baydhabo jooga iyo ka berbera jooga ee soomaaliga ah baana xiga innaga maxaa ina deeqa innaga midnimaa ina deeqda innaga ilaahay nimcadan uu ina siiyey ee quluubteenna isu soo dumay ee danteenna inaynu ilaashanno waxa laalay iyo wixii waxyeelaya ee dhibaato u geysanayay arrintaa uu sheekhu ka hadlayay cadowgu inagu soo daayay ee khamriga ah la rabo in wiilasheenna la ysku dilo sidaynu uga hortegi lahayn waxa laalay wixii midnimadeenna waxyeelaya sidaynu u ilaashan lahayn yaa ina deeqda oo ilaahay hadduu kuu roon yahay inaynu ilaashanno oo ku fara adeegno loo baahan yahay waxaa ina deeqda in aynu u midowno oo aynaan waxba kala harin dhibkan ina dul saaran sidaynu isaga qaadi lahayn waxaa ina deeqda dalkeenna iyo deegaankeenna oo inoo xora oo wiil asaageeni uusan inagu haysan ama inagu handadayn waxaa ina deeqda inaynu talada soomaaliyeed ka mid noqonno oo aynu go'aan ku leenahay ee aan la inoo talin waxaa ina deeqda in waddankeenna iyo deegaankeenna qof kastoo soomaaliyeed uu ku soo dhowaan karo degi karo oo ku noolaan karo oo aan wiil kale oo hargeysa ka yimid uusan ka kaxayn karin oo ka eriyi karayn waxaa ina deeqda inaynu allah casa wajalla si xora u caabudno بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو كوستا هل هي لعنة سلفادور شيء كبير شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha luseel ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka haddana goolkulaadka cayaartooyga cabdilhaani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursadda ee goolkala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka qatar internetka xawaaraha leh shirkadda somtel adigoo isticmaalaya hal eber hal somtel caalami